waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo maamulka degmada, saraakiisha sarsare iyo jananada, wasiirada, xildhibaanada ka tirsan golaha sharci dejinta ee galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada, runtii soo dhaweynta diiran ka muuqato maaragtay marxabayn iyo taageero iyo deegaan intaba waa ka mahadcelinayaa. Sidaa la socotaan, waxaan ku soo aadnay xilli deegaankan ka socoto doorasho, doorashadaasoo mid Soomaaliya keliya ay indhaha ku hayaan aysan ahayn adduunka indhaha uu ku hayo. Sidaa la socotaano dhammaantiinna aad ka waraysaan xalada ugu dambeysay ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ka hadlaysa doorashada Soomaaliya, iyo dadkii runtii dhibaatooyinka muuqda geystay in lala xisaabtami doono. Waxaan ka mid nahay aniga iyo xisbiga aan hogaamiyeba dadka ugu dhibka badnaay maamulka 5 sano soo jiray runtii, oo dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartay. Intaasna waxaan u dirinaynay waxay ahayd dadku inay xor noqdaan, ra'yigooda ay cabbiraan si dimuqraadiya dadkooda ay u doortaan, si ay ku jirto maaragtay dadnimo ayagoona cidna u dawo fadhinin ay masiirkooda ayahooda ay uga tashadaan. Taasaan rajaynaynaa fi nihaaya inay guulaysan doonto iyadiiana weli hoggaankeedii aan wadnaa oo dadkan iyo deegaankan iyo Soomaaliya inaan ku matalno aan rabnaa, oo ay noqdaan dadku dad xor ah, ra'yigooda cabbiraaya, danahooda ayaga ka tasha kara iyo ayatiinkooda. Taas waaye midda aan runtii taageerada idinka aad ii muujiseen iyo dad badan oo Soomaaliyeed noo muujiyeenba aan ku haysano. Jidkaasna hadduu Ilaahay yiraahdo waa jid aan hayn doono oo aan marna aanan ka degaynin. Cid kasta oo isku daydaa inay dalkan iyo dadkan dhibaato gaarsiisana haddaan maanta lala xisaabtamin, beri unbaa lala xisaabtamayaa. Hadday Soomaaliya la xisaabtami weysana adduunku unbaa la xisaabtamaya. Marka taasna inaan isku baraarujina u baahanahay. Mar kale waa inaan soo dhaweynta.